بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن وناكسن لما انتين ميل والبوءات جوكتان واحد قصة دباتان كلاس كيني لباد كورسادي إنو السعودي جافا بروغرامينج لانجويج كورسان على أبو حسو جيدي أنيقو عبد الله حايد سيدي كلاس كي هوران وحنو كسو خادني هردعا بروغرامينج كان أما جافا بروغرامينج لانجويج haddana classkan waxaanu ka qaadan doonaa sida lala soo degi lahaa iyo waliba computerkaaga loogu shubi lahaa systemkii aan u baahnayn inaan programmadeeni aan ku qorno. waxaan u baahannahay laba software oo ka caawinaya inaad la soo degtid, ka caawinaya inaad programkaaga ku qortid ama aad ku hormarisid. programka koowaad ama softwareka koowaad waxaa lagu magacaabaa JDK ومعنيدو يهاي Java Development Kit أو implementation يعني أما standard edition أو ماشي أما Java platform أو ميل يعني برنامج دان أما برنامج Java اللي قرن قريو إيو system كانوا استعمال دون أسجنا وح لغو مجعوا NetBeans كا أسجنا وحويان tool oo ka caawinaya in programmadaada ama softwaradaada ay Java ku qortid. wuxuu awood ku siinayaa inaad hormarisid applicationada iyo module softwareada intaba. marka koowaad waxaanu la soo degi doonaa maxay raadaay JDK. waxaanu marka koowaad soo kicin doonaa Google-ka, waxaana kala soo degi doonaa meesha waxaan ku qoraynaa Java Development Kit numberkiisu yahay ama versionkiisu yahay 8.0 kan. inta uu sii gudi karin ka hor waxaan rabaa inaan systemkayga marka koowaad iska jeegreeyo in hore ugu jiray iyo in kale. hadduu kugu jiro waa kuu diidaya, hadduusan kugu jirno kusoo qabanaya. waxaa gashaa cmd Chromekaagi, kadib waxaa ku qortaa Java C oo Java compiler, then waxaa dhahdaa enter. inta wuxuu kugu soo qoray Java C is not recognized an internal or external command. yani ma kugu jiro haddii uusan kugu jirin waxaad u baahan tahay mar kale inaad iska kanshiskan aad la soo degtid. ila fahantiin aan maleynayaa la soo deg. waxaan kala soo degi doonaa shirkadda laga leeyahay Java kitkan ama Java developmentgan oo Oracle. intransino inuu ku soconayna halkan waxaa noogu muuqda productiga iyo file descriptionkiisa iyo sizekiisa iyo sida lala soo dego. file descriptionka wuxuu yahay nooca system aan rabno inaan isticmaalno. haddii aan haysano Linux, haddii aanu haysano maxay raahdaa systemada asagoo 86 iyo noocyada kala duwan ama Mac. laakiin aniga waxaanu ku rangareyn doonaa Windows 64 beta. dhankan hoose asaga u dambeeya laba xaba haysana meeshan, midna waa 64 midna waa 86. uma maleemaa inay qaarkood haystaan, laakiin dadka isticmaala badana waxay badan yihiin ama Windowsyada jira maanta 64. aan la soo degno click wuxuu ku weydiinayaa ma rabtaa inaad la soo degtid, then enter leh, then download. inaad haddii aad leedahay Oracle account aad leedahay inaad gelisid username passwordkaaga, haddaadan lahayna aad halkan ku garisid. anaga uma baahni inaan wadada marno because of softwareadii mar hore aan haysanaa. waa la soo degnay. waxaan galaynaa meesha ugu jiray folderkii ama flashkii aan kusoo qaaday, then folderkan NetBeanska galaysaa, then JDK install adaysa. markaad install then next yes development nothing yes yes then inta wuxuu ku sheegayaa meesha uu dhigi doono. waxaa lagu shubay C program file, then Java
halkan lagu shubo waxa dhigi doontaa bedel ama desktopka geyso meesha aad geyso no problem laakiin anaga waxaan rabnaa meesha isku sii deyno next waxaan ka raali gelinayaa qoladii hore ama codkaygii hore waxaan ku duubay inuu ahaa 3 milyan laakiin waa 3 bilyan oo device uu ku shuban yahay yani ku dhawaad ama 3 bilyan oo computers uu ku shaqeynaya software-kan installation-kii uu dhamaaday kadib waxaan dhahnaa iska xir programka hadda waxaan ku shubnay JDK-ga intaan kan ku shubay NetBeans-ka waxaan rabnaa inaan one process kale aan marno yani hadda weli tore ma shaqeynayo si aad u configureysid waxa u baahan tahay inaad tagtid waxaan geli doonaa sida loo configureeyo si aad configureysid waxa u baahan tahay harta meesha aad ku shubtay inaad hal mar soo booqatid C drive-ka then program files-ka then waxaan ku subnay Java kadib waxaanu ku soo shubnay halkan oo JDK ah waxaan dooran doonaa bin-ka meesha kore aad ku dhufanaysaa then waxaad dhahaysaa control C waa copy gareynaysaa linkigaana soo qaadaysaa kadib waxaa imaanaysaa desktop-kaaga waxaad raadinaysaa my computer or this PC then waxaad dhihi doontaa right click waxaad dooranaysaa properties kadib waxaa kasii dooranaysaa advanced system setting markaa ka dooratid haddana waxaad dooranaysaa environment variable waxaad dooran doontaa path-ka then waxaad dhahaysaa edit then waxaad dooranaysaa new halkan waxaad dhihi doontaa control V then waxaad dhahaysaa okay then qaybta labaad imaanaysaa path-ka ku dhufanaysaa edit aad dhahaysaa new aad leedahay qaybtan dambe imaanaysaa isagana kii hore waxaad dhahaysaa best then okay configuration-kii waa dhameynay bal aan jeegareeno inuu ku jiro iyo in kale waxaad taganaa CMD ama command prompt-keeni waxaan dooranaa Java C then okay hadda wuxuu ku leeyahay maxay radaa Java source file-kiisii waa lahayaa possible option include-kana waxaa ka mid ah yani markuu intaan kusoo qoro waa haysaa oo Java-di uu kugu jiraa systemka ama software-ka ugu dambeeya aan ku shubi doono waxaa weeyaan NetBeans waa tegaysaa waxaad dooran doontaa NetBeans double click aad siinaysaa kadib waxaad dooranaysaa customize waxaad dooranaysaa Apache Tomcat oo ah serverkii hudud marka qayb dambe aan ku isticmaali doono then okay aad leedahay then next aad dhahaysaa then inta waxaad dhahaysaa I accept then next aad dhahaysaa meeshaasuu geli doonaa then waxaad dhihi doontaa next no problem then meeshaan updates-ka waxaad dhihi doontaa uncheck haddii kale waxaa ku interrupt garan doonaa meeshaas ha ilaabin then install now marka ugu dambeysana waxaad dhihi doontaa finish waxay la mid tahay programkaagii iyo howshiisii waa dhammaadeen waxaa ka jeegaran doonaa halkan ama wuxuu imaanayaa desktopka waxaa arkaysaa NetBeans IDE NetBeans-ka integrated development environment oo 8.2 ah then waxaan dhihi doonaa noo soo kici kadib qaybta ugu dambeysa waxaan dhihi doonaa finish installation-ka markuu dhamaadana waxaad imaan doontaa desktop-kaaga waxaad arki doontaa NetBeans IDE oo ah NetBeans-ka software-ka aan rabno inaan code-keeni u isticmaalno waa weyneysanaynaa then waxaad dhahaysaa file new project then maxaa rabtaa Java ama qeybahan kala duwan waxaanu rabnaa anaga si caadi ah Java then waxaad dooran doontaa Java application then waxaad dhahaysaa next halkaani waxaan ku garan doonaa waxaan arki doonaa qeybta wejiga
koowaad ee programka lagu rangareeyo. then inta waxaa u bixinaynaa program nameka, waxaan u bixinaynaa kan test. then halka haddaa ku qorta project nameka wuxuu ku tegi doonaa c-gaaga, userkaaga, adminkaaga, then NetBeans documentiga meesha uu ku jiraa ka raadinaysaa. haddii kalena waa bedeleysaa oo waxaa ka dhigaysaa desktopkaaga, then waxaa dhahaysaa finish. then meeshan waa meeshii aan kubadda ku ciyaari lahayn, ama meeshan waa meeshii programka aan ku qori lahayn environmentigii. classkeni maantan halkaas ayuu noogu egyahay. classka beri xigana waxaan qaadan doonaa hadduu ilaahay ka rali noqdo sida programkii ugu horeeyey ee java aan ku qori lahayn. classkan class lamida intaan ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa. asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.